kowraha ama saylada waa shay laga sameeyo alwaaxyo la iskugu keenay, waxaana inta badan isticmaala dadka garbrarotada ah. Halkan ayaa lagu sameeyaa kowraha oo ah shay dusha laga saaro dameerka ka horse waxa ka hooseeya wax loo yaqaano kabdo oo ah dhar la isugu talay, kadib ayaana la saaraa kowrahan. Cabdi Maxamed Xaajow oo ku magac dheer Abwaan Jinjeerow oo ah ninka sameeya kowraha ayaa inooga waramaya dhibaatada laga maro samaynta kowrahan, waxaana dhinaca kale oo tilmaamaya qiimo ahaan inta la iibiyo iyo sida ay xilligan suuqa ku tahay. Kowraha waxaa loo isticmaalaa, haddaan kuu sheego jawaabta, dameerka. Dameerka marka rarada la saaro ayaa kor laga saaraa si katiinada ku dhacaysa iyo xamuulka uu qaaday uu qabto. Koora la yiraahdaa, kooraha aan gadno aniga. Kooraha ma mar hore mise hadda mar hore waxaan gadi jirnay 50,000, laakiin hadda 60 ilaa 65 ayuu u dhexeeyaa, maadaama alwaaxdii ay khaali noqotay. Waxaana keenayo corona han dhacay iyo muuqaalada ee webigan fatahay oo labada dhinacba ay doonta kasoo galaysa, ma garatay? Marka baabuurtii oo khaali noqotay aaweed ayaa miciishadii oo dhan ay u qaashay. Marka sidaas aaweed shale wixii aan raqiis gadi jirna maanta ma gadi karno. Waxaanu diidayo sicirka maanta jira, noo diidayo alwaaxdii oon khaali kusoo gadayna farsamadii iyo musaamiirtii. Waxaana keenay ciladaas fatahaadan dhacday oo webiga labadiisa gees magaaladiiba ay oo ku jirto. Maalin kasto kulyooma mashciid carabaa tiraada, ma garatay? Maalin kasto wax inay gadmaan daruuri ma aha. Maalinna suuq wuu jira, maalinna suuq ma jira, laakiin uun alxamdulilaahi shukri wuxuu ilaahay noo qadaro. Oo marka aan raashinkeena ah kama waayno faa'idana maalin kasta lagama helo. Maalin lafahaadaad gadanaysaa aad cunaysaa, maalinna faa'idaad helaysaa. Laakiin maalintiiba intaasoon ku xisaabtamayna ma dhihi karno. Magaalada Jowhar waa oo la socotaa, hal maalin ayay ku leedahay. Maalinka sabdiga ah ayaa tuulooyinkaas iyo magaalooyinka wixii oo daafiheeda ay dadka yimaadaan ay xoolaha keestaan. Markay suuqa xoolaha la yimaado, qof walba uu wax soo gato, ninkii raashin keesto oo amasisin ama galay ay keestaan, markii waxaas ay usoo galgadmaanaada nin kastana macuun ay miis iyo koor iyo wuxuu u baahan yahay uu imaana. Maalinkaas kaliya oo sabdiga ayuu suuqa furfurayaa maana. Inta kale waa iska xirinyahay, iska ima, iska bax leewa. Samaynta koora wax caqabad oo naga hor istaagay hab yaraatee ma jirto. Maxaa dhacda? Gacantayna noo taqaano, waxaan kasoo gadanaan kasoo iibsanaa dadka oo dhismaha ay kasoo hiriinaan kasoo iibsanaa, asagoo ninka gadanayna asagoo dhinaca walba ka eegino oon hashac dhiinbo lacagna ma siiyo. Markii uu khaatane kolley amaan maahayna wax oo aflagaada ama caay ama eed aan kala kulugna, hab yaraatee ma jirto. Wax nadiifaan suubina, wax nadiifaan naga gataane. Lacagaha waxaa jirto qof kasto iska socda lacag lama siiyo, ma garatay? Maanta qofkaad macaamil leedihiin oo dheer jeerna ku yimaado wax kaa gatood is-aaminteen wax waa la siiyaa. Laakiin nin maanta kugu cusub deynaan raba intaanaan kaa gatay intaan igu dar nin wax siinaya saas wax ku dhiibo ma jirto. Mid ka mid ah dadka ku shaqaysta gaari dameerka ayaa sheegaya in kowraha uu yahay mid muhiim u ah dameerka, sinaba aan loogu maarmi karin. Kooraha dameerkaas wuxuu u qabiyaa rarka magaalo soo saar mise oolaro kale. Haddaad oo koora la saarin waa qoorta uu ka jaba rar haddaa la saaro, laa koorada rag baan ugu difaacnaa, culayskaan ugu difaacnaa. Haddaad koora la saarin oo shib laga sooro rarka iyo katinka la saaro, mugow dhaqaaqi tago katinka hore u dhaca, qoorta uu ka jabaya dameerka. Saas aabadeed aan ugu celinoynaa. Koora la'aantiisa ma la isticmaali karaa? Maya, ma shaqaynayo. Haddaa la saaro dhiba u daysanaa dameerka inuu dhinto ku dhow yahay. Marka kooraha saasaan u saarnaa, rarkaan ugu ceshanaa, saan u difaacoynaa. Difaacu nuu yahay inaan ku shaqaysano asina uu naga dhiman anigaan aan wax ku helin, saasaan wadanaa. Kooraha mid anagaa samaysano, midna waa midna suuqaa lagu yaala, waxaan ku iibsana ma haysanabo. Midka anaga samaysana iska jacboosnaa, saasaan ku samaysanaa. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, Warbaahinta City, magaalada Jowhar.